mid ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Oodweyn ee kana sharaxan xisbiga muxaafidka kulmiye cabdixakiin axmed ibraahim dallaax ayaa maanta xadhigga ka jiray xafiisyo tiro badan kuwaas oo ku geli doono ololaha doorashooyinka ee maalmaha soo socda xafiisyadan oo ay soo diyaariyeen qaar ka mid a taageerayaasha murashaxa ayaa waxaa xadhigga jirkooda ku wehelinayay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka daadmareer iyo taageerayaasha xildhibaankani uu ku leeyahay magaalada Oodweyne waxaana hadalladii laga yidhi xafiisyadii xadhigga ka jaray ka mid ahaa. Maanta waxa guryihii aanu ka jarnay xafiisyadii xildhibaan cabdixakiin oo ka tirsan xisbiga kulmiye. Xildhibaanku wuxuu soo bandhigay maanta isagoo xadhigga jirka cududdiisii iyo awooddiisii uu ku lahaa gobolka loola tuskiisii waxa aan leeyahay maanta xildhibaan hurmuud waanu kuu qareeyey soo dhowow. Waxaana dhankooda xafiisadan uu musharax furay soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbi xaakamka kulmiye ee gobolka daadmareed faysal maxamed axmed, qaar ka mid a waxgaradka deegaanka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Aanu halkan maanta ayaan ku furay aqaladii xildhibaan cabdixakiin axmed ibraahim oo ka tirsan xisbiga kulmiye, waa aqalkii tobnaad ee maanta magaalada gudaheeda aanu xadhigga ka jarnay. Waxaanu noqday musharaxa ugu awoodda badan ee ugu taageerada badan. Wuu ismuujiyey maanta awooddiisii gobolka uu ku lahaa buu muujiyey. Annaguna waxaan ku dareynaa in Ilaahay ku guuleeyey maanta tartanka uu galay oo uu ku qaaday koobka. Waa xafiiskii tobnaad ee makasaaka uu furay. Insha allah bidnillaahi kariin, waxaan rajeynaynaa annaga oo ah tiim oo ka sharaxan aniga iyo isaga iyo inta kale naga maqanayba xisbiga kulmiye, xisbiga qaranka, waxaan rajeynayaa insha allah bidnillaahi kariin inaan wada guuleysan doono. Qaranka iyo dadweynahana si aanu ku hogaamin doono insha allah bidnillaahi kariin, waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwa iskarabsada, walaalooba, wada shaqeeya, haddii rabbi xukuma ay garab iyo gaashaanba isla baal taagnaada. Waxaan furanaa saaka xafiisyadii cabdixakiin. Waxa weeye toban xafiis ayaanu furay. Wuxuu ka tartamayaa oo u tartamayaa waxa weeyaan xildhibaanada ugu taageerayaasha badan. Waanu kusoo dhaweyneynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Ugu dambeyntiina murashaxa golaha deegaanka ee degmada Oodweyne cabdixakiin axmed ibraahim ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa gobolka daadmareer isagoo kula dardaarmay inay fartooda ugu hiiliyaan maalinta codka. Waxaan bulshada daadmareed ka codsanayaa dhammaantood inay fartooda ugu hiiliyaan xildhibaanka sidau wax uga bedelo baahiyaha aasaasiga ee uu baahan yahay gobolkeennani, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, dhammaantood inaan halkaa ka sii ambaqaado halkii ay dhigeen xildhibaanadii hore iyo maayarkii hore ee xilka uu kasii dhammaanayo. Waxaan doonayaa bartii ay kaga tageen iyagoo meel wacan soo gaadhsiiyo oo fiican, inaan aniguna insha allahu tacaala aan halkaa kasii wadi doono, ilaahayna nagu guuleyn doono. Dhammaan taageerayaasheedina waxaan leeyahay cududdiini iyo codkiini waa muujiseen alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta farxad weyn ayay tahay anigoo toban aqal ka furay gobolkan daadmadheer, gaar ahaan degmada Oodweyne. De maanta waa aad iyo aad baan isu muujiyey. Waxaan leeyahay magiciin ha raago, magiciin ha jiro, sidaa maanta igu soo baxdeenna maalinta codkana sidaa waa inaa ugu soo baxdaan, waynaa codka sida maalintaana ugu gurtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sabaad Cali Axmed, wararka Star TV, magaalada Oodweyne. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahab Shield. Dahab Shield Group.